gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaa sheegay in weerar lagu soo qaaday gobolka Hiiraan, taas uu ku sheegay in lagala dagaalamayo arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha. Gudoomiye Cali Jeete ayaa sheegay in shacabka gobolka loo baahan yahay inay fahmaan dagaalka lagula jiro sharafta iyo sumcadda ay leeyihiin shacabka beledweyne iyo guud ahaanba Hiiraan. Gudoomiye Cali Jeete oo ka hadlay shir jiraayid uu ku qabtay magaalada ayaa sheegay in kuraasta taala magaalada dad danan gaar ah ay leeyihiin laguma soo dooran karo magaalada beledweyne. Ma istaahilaan? Waxaa la idin kala dirirayaa sharafka, waxaa la idin kala dirirayaa horumarka, waxaa la idin kala dirirayaa dhaqaalaha, waxaa la idin kala dirirayaa in dadka idin metelaya adinku aad doorataan in laydii soo maxlalaa la rabaa. Sharafka iyo magacana waa la idin kala dagaalamayaa. Intaa ree Hiiraan inay fahmaan ayaa muhiima, aad inay u fahmaan intaa. Waxaa lagala dagaalamaya ninka isagoo baaga muuda saaka idiin diidan inaad sharaf ku noolaataan oo ilmada reer haddaad doorataan muxuu ku samayn doonaa uu madax noqdo? Ma la isweydii way caddaa wuxuu ku samaynaya, aaday u caddaa wuxuu ku samaynaya. Faadima Maxamed, warbaahinta City.